saas uu saxiixay oo uu ka shaqeeyey ninka la yiraahdo maarkaysa xal weyste cumar cabdirashiid 200 million intay ku qaateen Puntland laga siiyey cabdiweli gaas uu joogay 35 million lagana siiyey Somaliland iyaguna 35 million lacagta soo hadhay jawaariya qaylin maagay waa la aamusay baarlamaanka isaga haystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xal weysta qaybsaday baan ku dhahay gaas taasu ka xanaaqay wuxuu rabay in qaybta weyn lagu daro saasan ku sheegay 200 million baa lagu cunay markii dambana waa tii cabdiweli cali gaas lacagtaasi loogu qabsaday imaaraadka oo xal weystay uu ka daba tagay uu damintay oo dani maarkaysa uu soo furfuraayay dani hadda kor isagoo adoomay oo kale wata saasaan idiin sheegay marka dekadaana sidoo kale hadduu saxiixayaan ku dhahay hadda marka idaacadii 2 bilood kadib hadda waxay ku baraarugsan yihiin hadday waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaheed dekadii kismaayeen saxiixay war waa hurdaysaan intaan kaaga shidaa Look, markaan dhahay 2 months before muuqaalka waliba baabuur anoo ku jira nawaa duubay baabuur anoo ku jira ayaan duubay macnaheedu hadda maba ahaynba sirta safarka Xasan Sheekh Imaaraadka YouTube-ka hadda ku dhufto waa arkaysaa macallinka lugayama shanta Soomaaliya wana sirta safarka fiiriya sirta safarka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Xasan Sheekh imaraad hadda qortid imaraadka shanta Soomaaliya 1 uu ku soo baxaya inta hadda kaaga shidaabe ana bashidi kare hadda ma fahmaysa 2 bilood ka horan ka hadlay dadkii hadda ku baraarugeen waxay leeyihiin dekadii kismaayo la dhiibayo waa kan muuqaalku waa kan look intan ka tusaya ma aha wax maanta laga hadlayo maan laakiin idaacadii hadda gadaala wax ka fahmaysan idinka waa kan muuqaalkii aan kaga hadlay wallahi waa kan 2 months before waakan ay yaa lagu beenin kara waakan 2 bilood ka hor markaan ka hadlay kan waa sidaan baabuur ugu jiray YouTube wixii way keetay in moqt baabuur aan ku dhex jiray waa ka hadlay waxaan dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaraadka dhulkii uu soo saxay Soomaaliyeey badii uu soo saxay dekedda Kismaayo soo saxay saasan idin sheegay waxba iga ma gelin ha waxba iga ma gelin waa kan waa kana sirdoonkana in la qoranayo ciidamada la leeyin rabo qorana waa kugu sheegi jiray waa kana markaas kadib madaxweynaha waxa u qorshaysan qorshaha sida macnii loogu soo dhiibay ama loogu soo dhiibay uu yahay dhammaan saraakiishi maadaama ciidamada wadaniyada lagu beeray saraakiisha in uu xilal ka wada qaado waa macnii waxa loo dhiibay waxa loo soo dhiibayo waa qubarada ay soo dhiibayaan in saraakiisha ciidamada hebel hebel inaan ku dhaho uma baahni in saraakiisha mintin iyo cirib xididada uu ama hal mar ka dhigo ama waqti gooni ah ka dhigo inuu siisibo isla markaana lagu bedelo niman saraakiil ah oo waliba al-shabaab u badan warka aad u dhageyso niman shabaab saraakiil oo al-shabaab ah in loo dhiibo sidoo kale macnaheedu saraakiisha in la bedelo niman al-shabaab loo dhiibo goormay sheegay imaraadka markuu joogay wixii loo soo dhiibay heshiisadii uu soo galay dekedda uu soo saxay saldhigyada waxaas dhan 2 bilood ka hor aan ka hadalnay anaga live kaga hadalnay idaacadii hadday ku baraarugeen hadday waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dekedii Kismaayo war already uu soo saxay way Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegay inuu tabcan yahay hadda aan kula hadlayo wallahi uu jiray fiiriya xalay ma hadlay isagoon xayaad marna aan ka tacsiyadaynin ya grade 4 ay taaganta ma ku dhahay sawirkiisa aad u fiiri ma aan sawirkan sawir la sameeyay maan muuqaal uu ka hadlay waay burada kansarka Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhalaashay aad bay ugu weynaatay ay maahan ku xumeyn maahan aad buu xanuunsan yahay wuu dawaqsan yahay wuu wareersan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud buradaasi waxaa la yidhahdaa tumar ayaa lahaa grade 4 ay gaadhay gabar dhul bahanta ah oo dhakhtaradka cisbitaalka Dubai healthcare city ya gabadha iyada ah
isbitaalka ay joogto oo Sheffield ingiriiska wax ku baratay dadka wax ka baaray ka mid ahayd shan bilood hadday qalliin aadan gelin aakhiraad ku maqan tahay baa layidhi baashaan way ku dilaysaa hadda ma fahmaysaa sidaanay ka dhigtay baasha waa kaa qalliinkana waxa weeye fursadiisii boqolkiiba soddon waay haddii la galo nolosha sida la sheegay nolosha la haya haddii uusan gelinna finish saasuu u dhammaanaya xasan sheekh maxamuud marka saddex ma naxaan baa la yidhi laba ka mid aan sheegi karaa ma dhalays ma naxo tiibishoolena ma naxo maogtahay qofka ma arkaysa haddii uu isbiimaynayo adiga ma kuu naxaayo waxaan ula jeedaa qofka tiibishada qaba qofka kalena tiibishada dadko dhan inay qufacaan u rabaa xasan marka dalkan wax u reebi maayo waxba la hari maayo ani marka mid aan sheegaya nimanka hawiye la yidhaahdo hawiyow waa fishalanteen ee fariista bankiina gala marka dalka ma hogaamin kartaane shalay qabiilnimaa ku taageeraysa ninkan oo badaha iyo beriga adduunka baabac ka dhigaaya waxaan isbaare iyo mooryaanimo aanan ahayn macnihi system dowladeed waa dhaqaajin weydeen walaalaheen hawiyow hawiyow macnihi qof waxbuu ku fiicaya tookadan soddon sanaa laydin soo fiirshay walaalayaalow nasta marka dalkan ha la badbaadiyo kan nasta fariista macnihi enaf is enaf dalkan ha hogaamiyaanu digil iyo mirifle beesha shanaad iyo dir oo weligood macnihi dadna aan ku duulin oo ma arkaysa dad nabadeed ah cadaalad iyo aqoon lagu yaqaano walaalayaalow dalkan ha hogaamiyo daarood kaxtaa ha nasto daarood dowladnimo u yaqaana ilaahay baan kugu dhaarshayay haddii aan runta ka sheegno farmaajo mucaarad baan ku ahaa aniga shaksiyan laakiin shalay farmaajo meeshii uu dhigay xataa meel u dhow ma soo dhigteen hawiyow xasan sheekh maxamuud iyo maarkayse mahad salaad iyo tiimkan ma waxbay qarbudeen mise meeshii la rabay dowladnimada inay sii socoto war ma waxbay dhimeen mise maarkayse waxbay tareen dowladnimada soomaaliya ma beesheeday kasii qaadeen ma meesheeday dhigeen mise dibaa loo noqday aaway ciidamadii aaway qarankii aaway nabadgelyadii aaway marka maadaama sidaa ay tahay ma faankiinnii dowladda haddaan qabsannay dalka haddaan meel gaarsiinayna oo idinkii lahaaye war dalkii meel ma gaarsiin kartaan mana gaarsiin doontaan waa kaa kala dhaqaaqay oo jamhuuriyada noqonaya hadda ma fahmaysaa idinkuna kalluun baa tihiin la-aantood soomaali ma noolaan kartaan mailan la-aantood oo dir la-aanteed daarood la-aantii hawiye la-aant beeshanaad ma noolaan kartaan marka si adinkana a u noolaataan walaalka hadduu waasho waxa weeye waa in la celiyaa waa inaad adigu u fayowdahay hawiye waxaan leenahay naso walaalow caadifad ma ahan xumaan ma ahan adigaa lagu badbaadin dalkaa lagaa badbaadin adigana in adiga nafsadaada in lagu badbaadiya u baahan tahay waxaan sidaa u leeyahay fiiri baangadahan kuwaan wareegaaya ma waxaad u malaysaa baangado tumaasheen intay tuntay macnihii layska soo qaatay maya waxaa loogu talagalay shan boqol oo kun oo baangadood shan boqol maani ah shan boqol oo kun oo baangadood ayuu keenay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisii damuqushaash doorashada intaan la gelin maxay ugu talagaleen ikraanay dileen sida macnihii faad yaasiin uu sheegay dad badanay laayeen dhibaatay sameeyeen shantaa boqol oo kun ee baangadood iyo baskoolooyin baa jiray baskoolado waxaa loogu talagalay haddii maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku guulaysto in magaalada dhiig ay noqoto dadka baabah laga dhigo laakiin iyagii ku guulaystay iyagii oo ku guulaystay xalin la-yiin waatan sheekh shariif uu leeyahay haddii farmaajo uu soo noqon lahaa dalka dagaal sokeeyuuba geli lahaa markuu leeyahy sheekh shariif wuu ogyahay war sheekh shariif ma yidhi mise ma dhihin farmaajo hadduu guulaysan lahaa dalkan dagaal sokeeyuu geli lahaa sheekh shariif fagaare ma ka yidhi mise kama dhihin markuu sidaa dhahaayo farmaajo hortiisuu ka leeyahay markuu sidaa dhahaayo wuxuu og yahay inta macnihii baskoolado inta qarbudaad iyo inta baangada lasoo geliya ogyahay baangadaha waxaa laga keenay qaarkood maarkayse macnihii galbeedka laga keenay adduunyada waddamada galbeedka laga keenay konteeneraa lagu keenay adda ma fahmaysaa macnihii beyniyaadyaa la keenay shan boqol oo kun been ma idiin sheegaayo xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisaa keenay waxay u keeneen haddii farmaajo uu madaxweynaha soomaaliya ku guulaysto
dalka Soomaaliya in maarkayse macnihi dhig uu noqdo si loo yiraado amnigiiba wax laga qaban waayay dadkii waa la laayay waxaanu dhaw way u diyaarsanaayeen iyo qaraxyadan marka Sheikh Sharif wataan u leeyahay sidaana dawa ah farmaajo in macnihi laga guuleysto maantay oo macnihi dalka dagaal sokeeya aan u gelin ayaa macnihi nooroon marka uu leeyahay xaqiiqo waay ana hadda ku sheegay baangadahan waxa laga keenay dibadda 500 oo kun oo baangadooda la keenay hadda maadaama ay guuleysteen qaab ay u xareeyaan la yiin war wiili aabisa wataxta marka sida awgeed waxaan leenahay markayse walaalaha hawiye hawiye isaga xataa dulman iskuma jiree hoteelkan waxa ku baabacayna hadda hawiye u badan inkastoo Soomaali oo dhan ay ku dhimatay oo loogu talagalay in raxweyn number 1 lagu baabiyo marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa tabcaan waa uu jiran yahay waa nin xanuunsan waa yeel ah isku dardarsamay dhan walbana cadaadis uu ka haysto maad salaadna cadaadis uu ka haysto habar gidir ay haysato oo ay cadaadinayso oo naftiisa u yaaban masaajidkii shuhada ma la dhahay madaxtooyada ku tukan la cabsi daraadeed isaga iyo xataa waariko iyo gudoomiye aadan madoobe kala shakisan madaxtooyadii kala carar baa ka dhacay waa la kala fiigay fashlaha wiiqle uu ka hadli laayay hoteelka Xayaad macnihii fiiri hotel Xayaad ninka ka hadli waayey raba inuu ka hadlo hawlgal guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed tuuta ay u gashteen Hirshabeelle beledweyne 373 kilomitir ay u jirtaa janta Kunduz magaalada Muqdisho Aargada hawlgal bakool iyo baydhabo ka socda 247 kilomitir ciidamo lagu tababarayo ninka ka hadlaya aanu ka hadlaynin meydadkii cadad dhaafay ee sariirooda lagu qalay hotel Xayaad oo macnihii dhowr kilomitir u jirta ama dhowr mitir u jirta yaa ka hadlaya dhuusa mareeb ninka Saleemaan oo ciidamo tababaranaya oo hawlgal sameynaya ninka ka hadlaya waa dareemi kartaan waana kuu sheegay Saciid Cabdullaahi Dani iyo Majeerteen buu tuugaya baasha way ku soo xumaatay xalaan kuu sheegay haddii laga yeelana toddobaad gudihiisu rabaa inuu garow ka dago uu ku soo ooyo aniga ma ogi in laga yeeli doon inaan laga yeeli laakiin way u dhameeyeen aan ku dhahay waxay ku dhahayn saaxiib heshiiskeena haddaad doonaysid waxaad ma dhaa addi sababa soo mar addi sababana abi uu hadlay baarlamaankeeda wuxuu ku yiri cadowgeena koobaad ee aan leenahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa Nisa maxaan kuu sheegay hadda koor geopolitics anaa ku akhrinaa waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wadamada waaweyn kuwa waxay dhahayn Mareykan uu la jira god bay gelin rabaan marka Baxar Sitiin uu taagan yahay ayay uga siiban rabaan see god loo geliyey Masar uu yeedhay heshiisna la gal Ethiopia macnihii aan wada garaacno markii markayse godka la geliyeyna waa looga siibtay baan ku dhahay ma looga siibtay mise looga ma siiban wadadiina way ka xirmatay marka mugdi kool oo jabkac waay hadda aan kula hadlayo Xasan xaalkiisu waa sidan buradii halkaasay maraysaa greedkeeda indhaha bay soo gashay marka aragtida ayay tirtiraysaa maskaxda way soo daashatay odayga waxa weeye ma arkaysay maskaxda way dayoontay inta dhimana mahad salaad baa ku tumanaya Al-Shabaab baa ku ninikinaysa waaya qaraxyadana waan kugu celinayaa qaraxyadana way soo galeen magaalada Muqdisho qaraxyadii way soo galeen maanta ma soo geline hoteelada la bartilmaameedsanaayo haddaan mar kale kugu celinaa af Soomaali hotel elite warbixintan ana horaa u sheegay laakiin United Nationska shaqaalahooday maanta u direen aroortii bay u direen xalay bay u direen iska jiray hayaay kasoo baxay hayaay UN kisaas u leey uu ku heesaya elite hotel elite waa macquul meelaha la bartilmaameedsanaayo waxa laga yaabaa afkeena in uu qarax ku fashilmo waayay isbaarada loo garan ogyahay lambar 4 iyadana ama checkpoint yaal waa bartilmaameed shacabow aad u dhageysta waayay hoteelka SYL waa bartilmaameed warbixinta qaramada midoobe shaqaalada ay u qortay hotel Durban waa bartilmaameed dabka area-da dabka waa bartilmaameed Jasiira hotel hotelka Jasiira waa bartilmaameed
wasaaradda warfaafinta waa bartilmaameed waayahay meeshii alcadaalo uu joogi jiray miya talow isaga maa macnay shaqaa u fududaynaya waaya godka jilcow godka jilcow haddii lagu dhahay maxaa yaal sow nisa ma ahan godka jilcow sideebaa qarax looga fulin karaa haddii nisa aanay samaynaynin nisada waxaan samaynaya waa nisada mahadsalaad ee nisadii faadi yaasiin ma ahan ilaa nisada labay u qaybsan tahay soomaaliya laba nisaa ka jirta laba dowladood baa ka jira waayahay meesha la bartilmaameedsanaya waa biij waxaan arkaya gabdho iyo wiilal ku niinniikinaya xeebtaasi wallaahi maydkiinaa warmi doona hilbihiinaa lakala aasi doonaa iska ilaaliya meeshaas iyadaa waa macquul in ma arkaysa la isku laayo maka almukarama hoteelkii maka almukarama ee ma arkaysa waddada marta iyadana waa bartilmaameed sidoo kale warbixintan aniga hadda kuma dhahaya dagow un-ka waay waayahay villa soomaaliya checkpointis isbaaro walba oo madaxtooyada villa soomaaliya ah in lagu dhuftaa la rabaa baa lagu yidhi ani shalaan kuu sheegay amniyaadka iyagoo diyaarsan bay ku jiraan haddaba villa soomaaliya baabuurta qaraxyada basay sugaa jug marka lasoo siiyo shaqada sidii hoteelkii oo kale kuwii deganaa shaqada hoosay ka bilaabanaya wixii ku jirana hadda waaba la laynaya haddii murtad lagu sheegaya kuwii xayaad ku jira shacabka u badnaa dee villa soomaaliya waxa ku jiro dhana murtad way ka murtadsan yihiin waayahay nisa checkpoint isbaarada nisa intay ku taalla ani ma ogi isbaarada nisa ii sheega waaya villa soomaaliya checkpointis ma leedahay gudaha marka kashmiir laga galo kuwa xabadda ridaya gudaha ku jiraan hadda maad salaadaa shalay geliyey shalow geliyey shalay i tell you that shalow geliyey gudahay joogaan hadda say ku joogaan ani ma ogi laakiin waxay sugayaan offensive si ay u qaadaan jubta koowaad big markay yeedho way bilaabayaan marka dhadhamdham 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 baydhabay ku mashquushay dhuusamarabay ku mashquushay hiiraanay ku mashquushay madaxtooyaday timaada waxaan kuu sheegayay xabaddan madaxtooyaday ka bilaaban doontaa qaraxii baydhabe lala raadsaday 300 oo gabdhood loo qortay hoostaadaa ka dayaysaa adiga god qayaan ha qodin haddaa qodidna ha dheeraynin ku dhicido yaa waaye cidda qarxinaysa ma taqaanaa ma shisheeye kalaa saaxiibadiisi shisheeyahana kuwa saaxiibadiisi macnihii kuwa fulinayana mahadsalaad iyo saaxiibadiisa dhow dhow kamaba dheeraba car xasan sheekh ha tacsiyadeeyo car hadday hooyo dhashay car xasan sheekh maxamuud ha tacsiyadeeyo hotel xayaat hoteelkii murusade oo dadka lagu laayay hawiye u badan dadka lagu laayay car ha ka tacsiyadeeyo ma ka tacsiyadayn karo waa loo diiday waariko waa isku day inuu meelaha salsalaamo isagana waxaa lagu yihi yaa way lagaya mar dambe haddaan kugu aragna howlahaas iska jir inahaasi ka badan ani wax ma sheegi kari xasan sheekh maxamuud ha loo duceeyo dalka ha loo duceeyo ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa war dalka waa lagu jiraayey ma arkayse u dad noqda ha meeshaan dowlad kama jirto shacabka soomaaliyeed in la dhameeyaa la rabaa shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaya meel walba ay joogaan ma arkayse haddii damuul jadiid aan la iska qabanin ama damuul qushaash waad eedi doontaan waana nasoo xasuusanta sida shalay aad noo xasuusateen shalay waa nasoo xasuusateen sabtidii lasoo dhaafay sabtideed anoo hurdi raba maalinta sabtida ay soo galayso habeenkii 7 saaxiibanimo life aan soo galay mugdiya waxaan dhahay qaraxyo waalana soo galay ogaada soomaaliyeed sabtidii subaxii anoo shaqo u socdana waa idin dhammaystiray waxaan idin dhahay way buuxdaa ma ogi goorta iyo goobta sabtidii maxaa dhacay magaaladii way olashay 30 saacadooda lagu jiraa la yidhi soo isku diidanna natiijada maxay noqotay yaa in dad badan intoo la qalqalo dadku waa la bireeyey hotel xayaat jawaano lagu shubo 30 saacadood kadibna hal qof lama qabanin in lagu dhaho hal qof hal qof lama qaban in lagu dhaho fiiriya say ku dhici kartaa dowlad soomaaliyeed fiiri ciidamadeeda meel ay dhooban yihiin dadkii gugundhaba lagu laayay soomaali lagu laayay hal 30 saaco hal qof lama qaban watan hadda xasan sheekh un-ka iyo adduunyada ay ku haysato sirdoonnada war mahadsalaad bedel waxaasi waa baaraynaa say ku dhici kartaa ciidamadii neeto aan tababarna laleeyay walaalayaal sheekadu way culus tahay meeshaan dowlad kama jirtee shabaabaa ka jira sidii laga digayay noqotay haddana shan gaari baa diyaarsan goorta iyo goobta ma garanayo laakiin un-ka warbixintiisu waa idin siiyey
siyaasadii laga dayay muufo natiijadeedu waxay noqotay markay iska daba wareegtay.